وابتدي وهجامني مشرح مذا حوين نمي حسب كم معارض كاي وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أي أسد رن ما ننتي شلي هالو جسور دوي يا دكان كيوب يا بارك قبل كسناك وعنا هالكاسي مركي وفتو جارين دلعت كم قال ده يوب كجهر يمي بار كم ده مدح دقمات كسلادين توايل كوح جرت كدلن يرد يا وين كدكان كاسي كوا جو وفتو كم مشرح عرو هالكاسي وقعد يي إن عد كده وجوه لين دونان ما ننتي عضا إنتام خير يبقى يا بارك ما حد علم يا وطبعا ما رانا وطبعا ما رانا وطبعا رانا هكو لا يشتكو شعاره عطا وقول لنا بيسبي هي حسبي كلمية أفرت أن تكني كل ما هو يجيب كل مراي يسوى عن بير دتشوغين لكن سوى حنا نو كورينا عبد الرحمن محمد عبد الله وعلى إن كنا بد سيدا وعلى إلى علينا إن وشعب كيس ده مرايا أبمي قوشنا فرتنا يا مركي الله ذا كتير تايا سو ما هينو سو فرتي ما هينو ilaahayna way nagu guuleynayaa nagu doorashadayadii waa naga dhamaatay madaxweyne waa ku dooranay waa ku dooranay waa ku dooranay ee kaarka lagu ridayna waa kugu ridayna hadii sidaa madaxweyne ku noqonaysidna anaga waa naga dhartahay madaxweyne waxaanu ka rajaynaynaa anagu codki waa ku siin war soo ma siin heer yu be waa aragtaa waa wadani waa ku dhan yihiin waxa halka ugu soo baxeen إني عودك سيان وضني عودك رواك سين إنا عودك سو سين وإنو عبد الرحمن عبد الله قول إيسو sidoo kale waxa halkaas hadalka isaga dambaray maayirka degmada Xeergaba Ismaaciil Haaji Nuur xildhibaan Baar Siciid siyaasi Ismaaciil Yara iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadani oo ka soo jeeda deegaankaasi iyo waliba sidoo kale ku xigeenka xogayaha guud ee xisbiga wadani Jamaal Jaame Xamuud leeyahay mudane madaxweyne insha Allah taala waynu guuleysanayna mandaqadana aynu joognana dhaweeru karanaa jooga aniga waa ii ducayeen ducadoodii waan hayaa anigana waxaan rajaynayaa maanta waan leeyahay reer ayeeye reer abti u ducaya madaxweyne cusub maxay ahaytay u dadaalay aad bay u qurux badan yihiin ku soo dhowow aad baad u mahadsan yihiin wixii aanu soo ballan qaadnay waxaad igu ballan qaadayna maalintaad guuleysato waa lagaaga fadhiyaa waxaa la idinka rabaa insha allahu 13ka bisha ee 12aad inaad codka bixisaan oo ku ridaan wadani macsharkii ay imaaraadku dhisay boonadii sheegmay oo hargeysa saaka laga soo sheegay in warqad cid loo soo qoray waa tuu dambaysay hadhay mataasa wax jiro noqonaysa cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday uu ka wado daba toba wixii aan sifo sharciyo ku bixin ee hanti qarada noocan doontaba ha noqotee ciday doontaba ha na haysatee annagoo garab taagan buu ka daba tagay horumar waxaanu codkaynu ku siinaynaa horumar iyo in wax inoo qabto adeegyadii caafimaadka iyo wixii naga dayacnaa ee kale ee kulmiya dayacay in inoo qabto maanta waxaa noo bushaaro ah haddaanu nahay reer maakhir 72kii sano ina soo dhaafay riyadii aanu ku riyoonaynay ee ahayd in la helo jamhuuriyadda Soomaaliland oo mid ah oo aanu taladeeda wax ku leenahay oo horumarkeeda wax ku leenahay oo nabadgelyadeeda wax ku leenahay tiibaa maanta noo rumowday ku wada jiraa aynu wada tacabno aanu wada codayno wixii ka soo baxa midhahana aynu wada qaybsanno xisbiga wadani iyo cabdiraxmaan ciiro waa soo kuma ridno waa soo kuma ridno anaga dhammaaha wadani guul wadani guul ku doono madaxweyne ciiro guul yube inuu walaalayaa buu doonayaa inuu dalka Soomaaliland gabcaas wada qabsadaan buu doonayaa dalaan loo sinan yahay buu doonayaa qari buu isagu sito qorinna ma sito soo doorar maysaan marka waa ninka ugu dhowo maanta aan isleelahay rajo maxaanku waa aqoonsiga keeni kara wey idinku waa maagsantiin codkeennina meel baa dhigteen gabagabadina waxaa shacabka deegaanka degmada yube goob fagaaraha kala hadlay musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciiro oo ugu horeynba uga mahad celiyay soo dhawaynta ay ku maamuuseen dareenkiina waa isbedel doon isbedelka Soomaaliland maanta waxaa hogaaminaya xisbiga wadani waxaynu maanta haysanaa shacabiga Soomaaliland fursad qaali ah oo aynay codkooda wax ku bedeli karaan maanta fursadda miyaan iska dayacnaa insha allahu fursadda waxaynu ku taageeraynaa isbedelka oo shucuurta iyo dareenka shacabiga ee doonaya isbedel doonka soo ma taageero inaynu wadani taageerno waynu go'aan
إن صدق هي طبعا كنا فمبر كلمية بدلنا وين وقال بدلوا ما قاعدون الدستور خير لكم نقضه ومدى إنه والله سوي صنع هذا وقفوا لبا وفعلك أي هاي إنه ضو أمن قال إنه حكي بدلوا بارخت محمود جدي بولشة تي في وركب قبل كاس سنك.